noolaha maska la yiraahdo waa mid xamaartay isla markaana dadka aad uga baqaan suntiisa iyo hab ugaarsigiisa oo daran awgeed. Laakiin waxaa xusid mudan in dadka qaar ay dhaqdaan oo ay la saaxiibaan, waxaana lagu arkaa dalalka qaar ee Aasiya carruur sida bisadii ugu ciyaarta oo aan wax cabsi ah ka qabin. Ku soo dhowaada macluumaad iyo xogo quseeya noolahan khatarta badan. Masaska dunida korkeeda ku nool waqti xaadirkan waa 3,000 oo nuuc oo lagu arki karo dhulka dushiisa. Qaarkood sun ayay leeyihiin oo ay ku dilaan xayawaanka ay ugaarsanayaan, qaarna sun ma lahan balse awood ayay u adeegsadaan iyo inay isku duubaan oo ay naqaska ku celiyaan sida jabisada oo kale. 3,000 ee nuucu ka kooban yahay noolahan, 600 oo kaliya ayaa leh sun, 200 oo ka mid ayaana si gaar ah bini'aadamka u saameeyaan. Maska sunta leh iyo kan sunta lehen waxaa lagu kala gartaa waa qaabka madaxoodu u samaysan yahay. Kuwa madaxoodu u samaysan yahay sida qaandada ama malqacadda wax sun ah ma lahan, laakiin kuwa madaxoodu u samaysan yahay saddex geeska waxay u badan yihiin kuwa sun leh. Sidoo kale waxaa lagu kala gartaa muuqaalka indhahooda, kuwa leh indhaha bisadaha oo kale waa kuwa leh sunta, halka kuwa leh indhaha bini'aadamka oo kalena aysan lahayn sun. Dhammaantood waa hilba cunayaal, waxayna kuwa yaryari quutaan cayaanka halka kuwa waaweyn ay quutaan sida dooliga ama jiirka iyo bakaylaha, mana cafiyaan noola ay quudan karaan hadduu doonaba ha weynaadee. Abeesada xamaarata isla markaana sumaysan waxaa lagu qiyaasaa dadka ay disho sanadkii 900 oo qof. Maska marka uu wax liqayo ma calaaliyo ee si toosa ayuu u liqaa waxa uu cunayo, maxaa yeelay ma lahan ilko iyo cirid. Marka uu wax liqana muddo wax ma ugaarsado, maxaa yeelay dheefiidkiisa ma ahan mid si xoogan u shaqeeya. Masaska kama wada sinna aragga oo qaar baa araggoodu hooseeya, qaarna waa dhexdhexaad, qaarna waa heer sare. Masaska kuwooda ku nool godadka iyo dhulka hoostiisa waxaa ka arag sareeya kuwa ku nool dhirta dusheeda, waxayna dhammaantood ka wada siman yihiin arag daciifsanaanta, laakiin waxay aad ugu tiirsan yihiin dareenka urinta maadaama uu yahay mid kaaga. Masaskuna sida dadka oo kale sanka wax kama uriyaan ee carabkooda ayay wax ku uriyaan, mana lahan masasku dhaga bannaanka ku yaala balse waxay leeyihiin dhago gudaha ku yaala, sidaas darteedna ma maqlaan codadka iyo jabaqda. Laakiin taasi kama dhigna inay dhaga la'yihiin ee waxay adeegsadaan dareen gaar ah oo u saamaxaya inay maqlaan dhulka dushiisa iyo hoostiisa waxa socda, waana sababta aysan kuu maqleyn haddii aad ku aqeeliso, laakiin ay kuu maqlaan marka aad dhaqdhaqaaq samaysid. Maska ugu culus uguna weyn waa nooca anakoondaha ee laga helo keymaha koonfurta Ameerika, waxaana culayskiisa lagu qiyaasaa 227 kilogaram halka dhirirkiisa lagu sheego 9 mitir. Waxaa jirta jasiirad ku taala dalka Brazil oo loo yaqaano jasiiradda masaska, waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay jasiiradda ugu masaska badan, waxaana halkii mitir ee ka mid a jasiiraddana lagu arkaa mas ama abeyso. Ma jiraan masas baalal leh oo duuli kara, balse waxaa jiraan masas booda bootin dheer sida maska loo yaqaano flying tree snake, waxaana jiraan kuwa ku nool koonfurta bari ee qaaradda Aasiya kuwaasoo awooda inay duulaan ama boodaan fogaan dhan 100 mitir. Masaska ugu cimriga dheer celcelis ahaan waxay noolaadaan 35 sano, badanaa xilliga guga ayayna isku tagaan masaska, waxayna halkii mar dhalaan inta u dhexaysa 4 ilaa 100 ukun. Masaska qaar baa ukun dhala ilaa inta ay ka dilaacaysana ilaaliya, qaarkoodna caloosha ayay ukunta ku hayaan ilaa inta ay ka dilaacayso. Masaska qaar waxay awoodaan inay noolaadaan muddo 2 sano ah ayagoon wax cunto ah cunin, waxayna cilmi baaris lagu sameeyey sheegtay in uu maska shiito qayb ka mid a wadnihiisa si uu u sii noolaado. Haddii aad mas madaxa ka goyso, ha moodin inuu dhintay. Madaxa maska waa mid awooda inuu sii noolaado muddo saacada ah, weliba wuxuu awoodaa inuu sun kugu soo daayo. Waxaana jiraan masas leh 2 madax, midda yaabka leh ayaana ah in labada madax mararka qaar isku dagaalaan cunnada iyo waxa ay ugaarsanayaan.